wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliya mudane Maxamed Muuse Diiriye uu wehelinayo maareeyaha wakaaladaha ee gobolka Gabiley ayaa saaka soo gaaray degmada ganacsiyeedka Wajale ee gobolka Gabiley. Wasiirka ayaa soo kormeeray wakaaladda biyaha ee degmada Tog Wajale isagoo ku urgelayay habka ay u shaqeyso wakaaladda biyuhu. Intaas kadib wasiirka horumarinta biyaha Soomaaliya mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa waxa uu kulan la qaatay shaqaale weynaha kala duwan ee ka hawlgala wakaaladda biyaha ee degmada Tog Wajale. Kulankan ayaa wax goobjoog ka ahaa maareeyaha wakaaladda biyaha ee degmada Tog Wajale, gudoomiyaha degmada Tog Wajale. Intaasi kadib waxa warfidiyaanka la hadlay isla markaasina ka warbixiyay kormeerkan uu saaka ku yimid degmada Tog Wajale. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliya mudane Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka warfidiyaanka la hadlay ayaa yiri sida tan: maanta halkan waxaan u nimid magaalada Wajale kormeer aanu ku eegayno sidii xaaladda biyaha ee biyagelinta magaaladu u socoto. Runtii waa hawl ballaaran, magaaladuna way kortay waana koraysa. Waxaan isku dayi doonaa inaanu qaabkii biyaha loo ballaarin in hadii la yidhaahdo aanu injineero usoo diro, sababtoo ah qaabka nimka magaaladu taalla inay iska bedelaan waxbaa suuragal ah. Maanta dee xaafado dhan oo qaabkii hore ay u taallay u yaallaa jira oo oodii iyo wixii siskaleh oo magaaladu ku durugtay imika master plan weyn oo ballaaran oo magaalada aynaan ugu talagelin berri iyo maanta aynu ugu talagalo sannadaha soo socda in qorsheyn laga yeesho u baahan tahay. Waxaan idin soo diri doonaa haddii la yidhaahdo injineero qaado town plan-ka ay iskaashadaan qolada dowladda hoose iyo maamulka iyo qolada biyaha wakaaladda biyaha ay iska kaashadaan haddii la yidhaahdo, ayaynu samayn doonaa kolley muxuu ahaa wadooyin baa dee la saaray oo magaalada laga saarayaa, laydhkii baa jira isaguna oo garab soconaya, waxaasoo dhammi inay qorshe yeeshaan baa loo baahan yahay. Taasaanu maanta halkan ugu nimid. Midda labaad, muddo yar bay dee wakaaladda muxuu ahaa Wajale ay shaqaynaysay, runtii tallaabo yani waxa ka muuqda inay shaqo wanaagsan qabteen. Qodobka aynu u baahnay waxa weeye shaqaaluhu maanta ma badna inta joogta, waa dhowr iyo labaatan shaqaalaha imika halkan jooga, laakiin berri ka maalin way laba laabmi oo way saddex laabmi doonaan haddii la yidhaahdo. Si magaaladu daayartana shaqo loogu sameeyo loogu abuuro, annaga iyo maamulku waxbaan isla garanay, waa fulinayna waxaan isla garanay, wixii ka dambeeyana haddii la yidhaahdo waxaan filayaa inay bishan bisheeda wajigan inoo muuqda ee Wajale wax weyn iska bedelo. Sidaa daraaddeed shaqadu waxay la jaanqaadaysaa kororka magaalada iyo biyogelinta magaalada. Waxay ii sheegeen ilaa hadda in 600 oo guri soo sidaa maaha, ilaa 600 oo guri ay geliyeen muxuu ahaa biyaha, kaysooyinkiina ay muxuu ahaa meelo ka mida la dhigay. Waxaan hubaa siday dee magaaladu imika u taallo in 6 bilood gudahood intaa imika ku jirta in laygla geliyo. Haddii xaggayna dadaalka aanu ka keenno muxuu ahaa qoladan muxuu ahaa hawsha wadaana ay dadaalka u keenaan, waxa laynooga baahan yahay inaan ummadda ku gaadhsiino halkooga biyaha. Waa magaalo weyn Wajale, magaceegu qadiim ha ahaado, laakiin inay dhisanto sidii magaalo casri u dhisantaa laynooga baahan yahay oo aynu ku dayano qolada daantaas oo kale. Wadada hadday soo dhawaato, dharaartay soo dhawaata, waxba u kordhaay, aynu taa ku sii xisaabtanno usii weel samaysano. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Asalaamu calaykum. Qadar Cabdi Cabdillaahi, telefishinka caalamiga ee badda cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajale. Markasta, meel kasta, iyo waqti kasta badda cas 24 TV kala soco wararka ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar gambalaanka riiq barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badda cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.